بسم الله الرحمن الرحيم مرك بادي لا ما تسكلا مر لباتك وحنو ما هاد علنا حيل كبات عقد تمرد سومالان يو سارد لنا رعيارها مرك انت حكتب وحنو ما هاد علنا بعض الصحافة يا محل تي في سكاي تي في مرك انت هلا جاي ما تو أرصد كوه ده جودي لو كوه طارق يا فعوين سكلا وحياه ما طارق لنا فل يا كوه بس بيجرا لباتي كنا تتبادي أيها هاد مرك ياسين ولا لغة صبري قبل كتقدر ما انت نوحنا هذا سودوني عبد ودود oo maxay idin kasoo jeeday deegaanka gobolka Togdheer kana tirsanaa kooxda wasaaradda horumarinta caafimaadka waxaanina mahad gaar u jeedinay kooxda wasaaradda horumarinta caafimaadka oo noo ogolaatay inay Cabdiwadudu ka mid noqdo kooxda Goodyear in waxaan rajaynayaa maxaa hayday inuu qaab ciyaareedkayaga iyo guulahayaga oo meel fiican gaarsiin doono waana soo dhawayn Cabdiwadud waxaan leeyahay waxa timid koox dhamaan Soomaaliland dhan ay ka kooban yihiin koox taariikh iyo magac leh ah kooxdii lagu haaraasay in Jamhuuriyadda Soomaaliland een maxaa hayday hal horyaal oo kubad cagta aan haysta een maxaa hayday koox weyn ayad maanta timid waxaan doonayaa riyooyinkaagi inay ka mid noqoto kooxdan waxaan ka rajaynayaa inaad guul gaarsiin doonto anoo ka faa'iideysana tayadaada iyo qiimahaaga iyo hal abuurnimada kubad cagta dhamaan tiina waan idin mahadcelinayaa baa saxaafada iyo xiriir kubad cagta iyo xogaya kubad cagta oo garabkayga fadhiya Cabdirsaaq Birlo dhamaan tiina waan maasiintiina salaam aleekum wa rahmatullahi wa barakatuh intina ka soo qayb gashay waxaan maanta halkan aadan noo xiriirka kubada cagta ku cadeynaynaa yeertay Cabdiwadud hore uga tirsanaa kooxda wasaaradda horumarinta caafimaadka maantana ka tirsan ama si sharci ugu wareegay kooxda ciidanka booliska ama Goodyear waxaanu leenahay waa yeertaygi afraad ee lagu soo kordhiyo intii ay socotay heshiis burburintu tana waxa ku tusaysaa inaan baranay macnihii heshiis burburinta oo ah wax inagu cusub hadaynu nahay Soomaaliland oo waxii ugu horeeyay noqotay arintana ay tahay in loo bislaado ciyaarihii la fahmay dadku ay fahmeen xiriirka kubadda cagta uu saa goobjoog kaga yahay waxa cadeynaysaa in xiriirka goobjoog ka ahaado inay ka baxdo murankii iyo dacwadii faraha badnayd oo saa sharci Cabdiwadud ku noqday kooxdu ka soo wareegay iyo kooxdu uu imid waxaan u rajaynaynaa guulo